مدحوناها دالكا كينيا ويليام روتو ايا ورايسي وبيحييكو سوى بندقية دعدوني هاليسكو اها امانكا كينيا او لغو اركينتي وسعودي مدارادية دي لغو ديدنا شرعيقا مالية دا ميد كاميدا دعدوني كاو سوقا تاي ايا اهيد ان مركي برنام بحياشا ايقودها وقلان حارون تا بارلمانكا ان قيب كاميدا ايا ايستو ساو اعدين قوب تلغو كايديا هوبكا اي لغو تلقلاي ان اسمها لغو دفاعو isagoo intaa ku daray waxa jiri doona baaritaan lagu ogaanayo sida dadkani ay ku ogaayeen in bakhaar hub ay ku yaalo dhismaha baarlamaanka waxa kale oo uu sheegay in kamarada CCTV ga ay qabatay wajiyada dadkii baarlamaanka weeraray maxkamadda sare iyo xarumo kale isagoo sheegay in muuqaalada CCTV ga lagu maxkamadeyn doono kuwa isku dayay inay gudaha u galaan bakhaarka hubka ee dhismaha baarlamaanka madaxweynaha ayaa cadeeyay in shakhsiyaadka la xiray intii mudaharaadku socday in maanta la horkeyn doono maxkamadda qof kasta oo dambiye geystay intii uu dabadbaxa socday ayaa uu sidoo kale sheegay in booliisku xaqtiisa kaydiyeen si gacanta loogu soo dhigo Ruto waxa kale oo soo bandhigay in diidmada hindi sharciyadka maaliyadda 2024 ay ka dhigan tahay in Kenya ay ku qasban tahay inay amaahato 7.7 bilyan si loogu bixiyo qarashaadka miisaaniyadda Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban